xildhibaanada guryaha guurjida ee Soomaaliland ayaa maanta ka dooday qaabka ugu habboon ee dhalinyartaasi loogu sameyn lahaa shaqooyin. Waxay sidoo kale ka hadleen dhaqamada kala duwan ee ku soo badanaya dalka. Guri walba waxaa ka soo toosaya dhalinyaro rag iyo dumar leh oo wax la baray, shaqo ay hayaan ama ay shaqada looma hayo, shaqay wada doonayaan, in la jahayay ayay doonayaan. Dhalinyaradu laba macalin bay leedahay, macalinna waa macalinka wuxuu dhigaya, macalinna waa waalidka. In waalidku ay dabagal ku sameeyaan ubadka, hadday timahooda noqoto, hadday cidiyahooda noqoto, hadday nadaafadooda noqoto, hadday noqoto cidda ay la dhaqmayaan iyo cidda ay raacayaan, dabagal in lagu sameeyo waa waajibaad waalidka saaran. Waajibaadka labaadna waxa weeye dadka wax u dhigaya ee macalimiinta ah gudhadoodu inay dabagal ku sameeyaan oo kala og yihiin stage ay kala taagan yihiin arday waliba. Maanta caalamka kama dhacdo anigu kolleyba ma ogi dhalinyaro dhammaantiid wada siyaasad ka sheekeynaysa, waayo wax kaloo ay qabtaan ayay waayay. Dhalinyarada dalka maanta joogtaa waxaad moodaa inay mataqaanaa horumar fiican sameynayaan, wax fiican in waayo lagu dhiirigeliyo aqoonta ana kor u soo qaada dalka, marka waxyaalo fiican bay yihiin. Golayaashan deegaankana maanta ee la soo doortay iyo baarlamaanka dambe ee golaha wakiilada dhalinyaray u badan yihiin, marka waxaad moodaana xoogga dalku inuu dhalinyaro yahay. Maantaba qolada baaqa Ingiriiska taageeraysay beerta xorriyadda joogta waa dhalinyaro ayay u badan yihiin, dalkana dhalinyaradaa dhistaa. Dhalinyaradeennuna waxay ku sii fasahaadaysay dee lagu hallaynaya waa waxyaalaha ciidanka booliiskuna hawl badan bay ka qabteen halkaas. Waa ku hambalyeynaynaa innaga, anigu waan ku hambalyeynayaa taliyaha ciidanka booliiskana, waxaan leeyahay dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Waxaa jirta oo la sheegaa in xashiishada ay meelo ka baxdo Soomaaliland ka mid ah ama caasimada ka mid ah meelahana, waxaan soo jeedinayaa oon u soo jeedinayaa taliyaha ciidanka booliiska, wasaaradda diinta iyo awqaafta, cid alaaliya ciddii ku shaqalay, in la dabar jaro dhalinyaradana, in maaragtay la dhiirigeliyo oo maaragtay wacyigelin badan la siiyo bay u baahan yihiin. Waxaa kale u baahan yihiin in ardayda jaamacadaha ka qalinjabinaysa farsamada jaamacadaha loo sameeyo. Dhalinyarada haddii aan xukuumadda hadda jirtay u hogaamiyo mudane Muuse Biixi Cabdi, doorka dhalinyarta runtii sidii hore maaha, madaxweyneyaashii hore uu ka duwan yahay. Haddii aan soo qaato chaniska dhalinyarta uu madaxweynuhu siiyey, shaqo qarantii baa ka mid ah oo ah astaan isaga u gaara. Sanad walba intaasoo arday oo dhalinyara oo sekondariyada ka baxay, qaarkood jaamacada ka baxay, ayaa la xereeyey. Maadaama aynu ognahay dhalinyartu inay cududa iyo xoogga iyo gaashaanka ummadda tahay, madaxweynaha waxaan ku dhiirigelinayaa in shaqo qaranta kulli waxa wey waynu garan karnaa tababarka iyo training ay qaataan, in xoogga dalka ciidamada kala duwan sida ciidamada waxa wey militariga, booliska iyo asluubta iyo ciidamada badda, in looga faa'iideeyo dhalinyartu, in runtii cudud xoogga oo waddanka difaaca qaranku waa dhalinyarta, in madaxweynuhu uu ka sii badiya arrinta oo ciidamada badda la qoro dhammaan gobollada dalka oo dhan, tiro dhalinyara oo caafimaad qabta oo akhlaaq iyo anshax suubanba leh. Ciidanka militariga sidoo kale waa in lagu badiyo, macnaha shaqo qarantu waa nambar kooban oo sanad walba, laakiin ciidamada dalka oo dhan dee dadkii hore waa retired group dhexaa jira, laakiin awooddu waa dhalinyar weeye. Waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo halaka nasiya meel ku dhow oo buur ah, dhalinyara waxay ku cabaysay xabag iyo xashiishad. Dhalinyaradii askar baanu keenay, askar baanu dalbanay, waa la gaxeeyey. Markaa dhalinyaradii baanu qeyb wareysanay, waxay yidhaahdeen waxaad ku kalfi baanu, waxay yidhaahdeen qeybaa dib jirka ah, suuqa iska joogta, qeybaa dibjiina, qeybaa jaamacad ka baxday,
قيبا أنت ديركود كتجي روا في عندنا يرد وحلقوا لقوا عيد قليها وصف عن وحلقوا شيء مر علي الدعاء عمر شباش تلفزيون كبلشوا مقالة هرجيسا ذهب شيل والله كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضوضينا يهنان كارل عقد دريكاتو وحو حتى كوسو كردية إن مر كارل عقد ريسو أدكو بحين كارتو كار كايغا بانجيغا لمان حرومها ذهب شيل قارة ديرو أبكى ذهب شيل وأدكاليسو دقي كارتو بلاي ستور يا أبي ستور أياكو سهلية إن ميل كستاو أدجوكتو أدل عقها سفضوضو كدريكاتو sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal هذل او هذل او هذل او كهذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة او قبلارن جيغ سومالي لان